haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada canasida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saaro gambeela ka furo daawo wararkii ugu dambeeyey qarax maanta ka dhacay magaalada muqdisho ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahin dheeraad islamarkaasina qaabkii loo qarxiyey iyo dadkii laaldan lahay warar kaloo xasaasi ayaa noo soo socda daawada nala joog oo calansida membarka mid noqo qarax xoogan ayaa maanta ka dhacay kasoo horjeedka carwadii hore ee talex ee degmada hodan ee magaalada muqdisho kaasoo haleelay gaari halkaasi mariya islamarkaasina nin mas-uul ah saarnaa sida wararka qaar ay sheegayaan qaar ahaan warar kala duwan ay kasoo baxayaan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso halka warar kalena ay sheegayaan inuu ahaa qarax gaariga lagu soo xiray islamarkaasine warbaahinta ka yeenan ee magaalada muqdisho qaarkood ay la hadleen dadkii goobjoogayaasha ahaa gaariga qaraxa siday ayaa la sheegay gaariga qaraxay ayaa la sheegay inuu lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya halka warar qaar ay sheegayaan inuu lahaa agaasime waaxid inkastoo aan weli la xaqiijin inuusan isaga saarnayn isla markaana aan la helin magaciisa rasmiga ah iyo sida qaabku wax u dhaceen sida ay goobjoogayaal sheegeen ama ay la hadleen warbaahinada muqdisho inta la og yahay waxaa ku dhaawacmay darawalkii gaariga waday waxaana gaariga soo gaaray burbur xooggan sidoo kale waxaa la sheegay halkaasi ay ku dhimatay qof haweeney ah sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah oo jidka maraya islamarkaasina halka qaraxa uu ka dhacay kaaga dhawaa ciidamada booliiska soomaaliya ayaa tegay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ku dhowaad saacad xiray waddooyinka soo gala goobta uu qaraxa ka dhacay taasoo saameyn ku yeelatay isku socodkii dadweynaha iyo gaadiidka si kastaba haatee ciidamada booliiska soomaaliya ayaa markiiba baaritaan xooggan sameeyey islamarkaasina dadkii aagaga agdhowaa raadinaya qofkii qaraxa hagayay qaraxani mas-uulka lala eegtay ayaa wararka qaar ay sheegay inuu ahaa xildhibaan halka wararka qaar ay sheegayaan ama idaacadaha muqdisho ay sheegay inuu ahay agaasimo waaxid si kastaba ha ahaatee laamaha amniga ee magaalada muqdisho ayaa warbixin soo saari doona qofkii halkaasi ku jiray dhinaca kale madaxweynihii la doortay saddexaad ee qoorqoor oo la kulmay dhallinyaradii ka qayb qaatay ololihiisa ee galmudug islamarkaasina si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor ayaa xalay madaxtooyada kumeelgaadka ee maamulka galmudug kulan kula qaatay dhallinyarada kasoo jeeda deegaanada kala duwan ee galmudug dhallinyaradan uu la kulmay madaxweynaha ayaa u badnaa dhallinyaro si weyn uga qayb qaatay ololihii doorashadiisa oo ku guulaystay waxa uuna uga mahad celiyey dhallinyaradaasi garabkii ay ku siiyeen inuu guulaysto islamarkaasina si weyn u mahad celiyey madaxweyne qoorqoor ayaa sidoo kale dhallinyarada kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka deegaanada galmudug iyo sidii maamulka u noqon lahaa mid guulaysta oo gaara deegaan walba oo ka tirsan galmudug waxaa kulanka la qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada deegaanka galmudug waxaana ka wada hadalnay ayuu yidhi master qoorqoor si ay uga qayb qaataan horumarka deegaanka iyo dib u heshiisiinta waxaana kula dardaarmay inay la shaqeeyaan maamulka si loo gaaro horumar iyo barwaaqo ayuu yidhi madaxweynaha galmudug madaxweynaha galmudug axmed nik lagu magacaabo qoorqoor oo axaddii lagu doortay magaalada dhuusamareeb ayaa wada kulamo kala duwan oo la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada galmudug iyo sidoo kale saraakiisha amniga ee maamulkaasi si loo helo taageero islamarkaasina amniga loo xoojiyo si kastaba ha ahaatee maaha markii ugu horreysa oo kulamo noocan oo kale uu sameeyo shalay ayay ahayd markii uu la kulmay saraakiisha amniga ee dhuusamareeba dhinaca kale madaxweyne uhuru kenyatta oo soo jeediyey talo dhaqaalaha loogu joojinayo ururka al-shabaab islamarkaasina al-shabaab ay yihiin dad taajiriin ah dhaqaale aad u fara badan ee dalka ka qaata soomaaliya madaxweynaha kenya uhuru kenyatta ayaa dowladda soomaaliya u soo jeediyey talo ku aadan sidii dhaqaalaha loogu jari lahaa kooxda al-shabaab mar uu ka hadlay madasha atlantic council isla magaalada nairobi kenyatta uhuru kenyatta ayaa madasha ka sheegay in kooxda xagjiriinta ah ee maleeshiyaadka iyo dembiilayaasha ay mar hore saameyn ku yeesheen xasilooni darada iyo midnimada gobolka geeska ayuu yidhi ur uhuru kenyatta ayaa si cad u sheegay inaan al-shabaab iyo kooxda kale ee xagjiriinta ahi aan marnaba lagu guulaysan karin in laga jaro dhaqaalaha haddii aan si cad looga hortagin ayuu yidhi musuq maasuqa iyo suuqa madow beesha caalamka iyo dowladda soomaaliya ayaa ugu baaqay inay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa waxa isdabamarinta taasoo uu arkay inay tahay waddada kale ee al-shabaab loogu adkaan karo maxaa yeele waddanka haddii uu musuq maasuq ku jiro al-shabaabna waa qasab ayadana lacagta ayay helaysaa
Uhuru Kenyatta ayaa si gaar ah ugu taliyay in laga hortago ganacsiga sharci darrada ah iyo midka suuqa madow, ayuu yiri. Ugu dambeyntii Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay dhibaatada ka taagan Soomaaliya ay sabab u tahay dagaal wakiileedka ee ka socda dalka, inkastoo uusan magacaabin cid gaar ah, ayaa la yiri. Hadalka Uhuru Kenyatta ayaa ku soo aadaya xilli ay jirtay xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo shalay ay dowladda Soomaaliya soo saartay digniin ku aadan inay Kenya joojiso faragelinta siyaasadeed iyo midka ciidan oo ay ka wado gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, bishan Juun ayaa la sugayaa Kenya iyo Soomaaliya inay soo fadhiistaan maxkamadda ICJ, isla markaasina dacwadii badda ahay lagu kala baxo. Dhinaca kale, Yuusuf Garaad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, oo hadal muhiima usoo jeediyey ama ka soo hadlay xaaladii isku qasneed ee galmudug. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, ayaa sheegay inay jiraan sababo badan oo aan lagu dhaliilo ka wuxuu yiri aan lagu dhaliili karo laguna diidi karo doorashadii madaxweyne qoorqoor, balse dantu ay ku jirto in la aqbalo, ayuu yiri. Mastar Qoorqoor ayaa ka mid ahaa saddexdii madaxweyne ee galmudug sheegatay ama lagu doortay, waxaana labada kale ay kala yihiin Axmed Ducaali Xaaf iyo Sheikh Maxamed Shaakir. Yuusuf Garaad oo qoraal soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebook ayaa sheegay inay muhiimaddu tahay maamul ay aqoonsatay dowladda dhexe. Ex-wasiir Yuusuf Garaad ayaa xubnaha la doortay ugu baaqay inaysan dib ugu soo laaban guryahoodii Muqdisho, balse ay gutaan howlaha shaqa ee horyaalla. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yiri, in la heshiisiiyo xoogaga gobolka la jooga iyo isu soo celintii baarlamaankii aanay marti uga noqon kana sugin cid kale, ayuu yiri. Haddaba qoraalkiisii rasmiga waxaa ka mid ah doorashada galmudugga sabab badan ayaa lagu dhaliili karo ayaa muuqata, xataa kuwa lagu diidi karo waa ay jiraan, ayuu yiri. Haddana aragtideyda danta guud waxay ku jirtaa in maamulka uu federaalka aqoonsan yahay ee hogaaminaya madaxweyne qoorqoor, guddoomiye Gacal iyo ku-xigeenkiisa lala shaqeeyo lana shaqaysiiyo, ayuu yiri. Labada mas-uul ee golaha baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa inay ismahadin oo aanay intaan libin ka dhigan. Libintu waxay ku jirtaa awiri in horumar la gaaro oo howl wanaagsan ay qabsoonto, taas oo ku xiran in wada shaqaynta laga helo inta kalena intooda badan, ayuu yiri. Waxaan ugu baaqayaa in la heshiisiiyo xoogaga gobolka laga joogo oo joogo, ayuu yiri, iyo isu soo celintii baarlamaankii aanay marti uga noqon kana sugin cid kale, ayuu yiri. Waxaan rajaynayaa in aanay diyaaradooda soo raacin oo aanay ku soo laaban guryahooda Muqdisho inta ay xilka hayaan marka laga reebo maalmaha kooban oo safar shaqo ama fasax ah, ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, Yuusuf Garaad ayaa ugu baaqay in la taageero ninka lagu magacaabo Qoorqoor maadaama dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan tahay. Halkaanaga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog oo daawo warbixinadeena.